hadaba waa kuwe madaxda ugu horeeya ee laga qaban doono xabsiga loo taxaabi doono xilalkooda waayi doona kula wanaagsan daawadayaal meel walba joogtaan halkani waa dunida 24 ku soo dhawaada barnaamij kooban oo aan uga hadli doona xaaladda la xiriira waddanka Ethiopia qodobkan si gaar ah waxaan ugu eegi doonaa war weyn oo in muddo aan labada sugayay dadka waddanka Ethiopiana xilliga uu ra'iisul wasaaruhu arintaas iyada ku dhaqaaqi doona ama uu ku talaabo qaadi doono ay isha ku hayeen oo ra'iisul wasaaraha ka soo baxay warkaasi ma aha mid ku cusub dhagaha dadka shacabka ah ee waddanka Ethiopia sababtu waxay tahay marar kala duwan ayay dawladda federaalka arrimahan ku celcelisay laakiin hadda ra'iisul wasaarihi ayaa meel fagaare ah oo ay joogaan xubnihii fulinta ee xisbigu halkaas kaga dhawaaqay waxa uu sheegay xisbiga PP ama barwaaqo ee talada dalka Ethiopia haya in uu yahay ama ay saameyn ku yeelatay toognimada isagoo sheegay inay taasi tahay waxa galaaftay ama dhibaatada ku ah horumarka dadka shacabka la gaarsiin lahaa guud ahaan waddanka Ethiopia hoggaanka xisbiga ayaa waxa uu sheegay in kuwa dadka xatooyada ka wada in ay yihiin xubno ku jira dawladda iyo kuwa wax maal gashada iyo waliba ururo qayb ka ah warbaahinta sida uu hadalka u dhigay ra'iisul wasaaruhu guddida fulinta ee xisbiga PP ama barwaaqo ayaa waxa ay ka dalbadeen madaxda xubnaha iyo taageerayaasha xisbiga in ay beri ka noqdaan dhaca xoolaha dadweynaha isla markaana ay la dagaalamaan musuqmaasuqa shacabka iyo qaybaha kala duwan ee warbaahinta ayaa loo sheegay in dhibaatada musuqmaasuqa ay ku baahayso dhinacyo kala duwan oo ka tirsan dawladda dhexe iyo dawlad goboleedyada dhowr bilood ka hor dawladda ayaa waxa ay dhistay hay'ad ka shaqeyn doonta dhinaca la dagaalanka musuqmaasuqa midaas iyada ah oo xilligaasi loo arkayay in ay wax badan ka qaban doonto xaaladda waddanka inkastoo ay jireen dad aaminsanaa xilliga laftiisa waxba inayna bedeli doonin sababtana waxa ay lahaayeen dadkan iyaga laftooda ayaa musuqmaasuq iyo waxyaabo kale taba saameyn kule marka siday suurtagal ku noqonaysaa inay iyagu wax bedelaan marka inay wax bedeli karaanba waa ay ka soo horjeedeen dadka kaleeto laakiin kulankan muddada labada maalmood oo uga socday magaalada Addis Ababa xisbiga barwaaqo oo golihiisa fulintu halkaas waxyaabaha ugu muhiimsan ee lagu wada hadlay waxa ay ahaayeen go'aanno kama dambaysa oo lagu kala qaatay ciddii tuugnimo musuqmaasuq lagu helo in shaqo iyo talaabo laga qaadi doono cid walba hadda waa gacan ku gabad mas'uuliyiin horey loo digay ayaa jira maamulo musuqa si toos ah loogu eedeeyay ayaa jiray waxaa jira madaxda maamulada qaar ka mid ah oo si toos ah loogu sheegay in haddana waxaan joojinin shaqo laga qaban doono xubno ka mid ah golaha wasiirada xubno ka mid ah agaasimayaasha xafiisyada kala duwan ee dawladda ayay dhammaan arrintan saameyn ku yeelatay waxyaabaha ay ka caafimaad qabtay wixii ku horeeyay isbeddeladii sanadihii la soo dhaafay ama 10kii sano la soo dhaafay wixii ka horeeyay Ethiopia musuqmaasuqeedu mid la mid ah musuqmaasuqa qaaradda Afrika ka jira ma ahayn mid ay ku tilmaaman tahayna ma ahayn waxay ka mid ahayd waxyaabaha dad badan ee aaminsanaayeen inay ugu suurtageli weyday kooxaha argagixisada lagu sheego oo dawladda Ethiopia dadka la dagaalamaya ay ka mid tahay oo tusaale ahaan ciidamada midowga Afrika ee Soomaaliya ka dagaalama ay qayb ka yihiin waddankooda dhibaatooyin kama ayna jirin laakiin waddamada Kenya, Uganda, Tanzania iyo kuwa kale taba waxay isku dayeen tusaale ahaan Al-Shabaab oo kale inay dhibaato ka geysato sababaha Ethiopia suurtagalin waayay waxaa la aaminsanaa in ay tahay musuqmaasuq la'aantaas laakiin hadda mar iyo laba iyo saddex iyo afar midna ma aha inta si toos ah musuqmaasuq loogu eedeeyay dawladda federaalka weliba dawladdii way kala duwan tahay haddii dawladda mucaaradku ku eedeeyo shacabku ku eedeeyo aktivistayaashu ku eedeeyaan siyaasiyiintu ku eedeeyaan warbaahintu ku eedeyso iyo haddii ay dawladdii iyadu qiranayso xisbigii talada hayiba isagu qiranaya falkan musuqmaasuq ee dhibaatada ku ah waddanka Ethiopia waxa uuna sheegayaa ra'iisul wasaaruhu haddii aan wax laga qaban tuugnimadaasna meesha laga saarin in ay xaaladda waddanku halis ku jirto in shacabkii in loo shaqeeyo la doonayo aysan waxba ka jireynin in barwaaqadii xisbiga uu magaca ka dhigtay uusan waxba ka jireynin
dhamaan arrimahaas oo dhan ayuu sheegay inay lama huraan tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan uguna degdeg badan isbeddel rasmi ah loogu sameeyo ra'iisul wasaaraha waddanka Ethiopia Abi Ahmed Ali marar kala duwan ayuu sheegay inay wax ka qaban doonaan arrimahaas laakiin wali xisbigiisa dhaxdiisa ayuu eedeymo xoog badan ka soo jeedinaya una jeedinaya una leeyahay arrimahaas ayaa dhibaato weyn ku ah guud ahaan dadka shacabka iyo waddanka Ethiopia waana in wax laga qabtaa arrimaha noocaasi oo kale ta maalmihii la soo dhaafay kulamo waxyaabo kala duwan looga hadlay ayaa u socday xisbiga BB kaasi oo ka socday magaalada Addis Ababa gaar ahaan xubnaha fulinta waxyaabaha looga wada hadlayna sida aan barnaamijyo hore ku sheegnay xaaladda dalka iyo arrimaha horumarinta sidii xisbigani uu ku noqon lahaa xisbi dhaadhaca oo gaara shacabka deegaanada iyo dadka kana baxa magacan iyo xubno kooban oo leh xisbigaas aanu ka midnahay tusaale ahaan xisbigii EBRDF ee waa EBRDF qayb ka mid ah oo u digarootay BB ama dadkii isbeddel doonka ahaa xubnihii awal horeba ku cabursanaa gudaha EBRDF oo TPLF ay xoog ku haysatay ama awoodda ugu badan ay lahayd iyo sidoo kale dad badan oo iyaguna markii isbeddelku dhacay ka dhidhiyay wixii hore ee jiray oo yiri anagu xaggaanu aadeynaa ayuu xisbiga horta u dhaxeeya laakiin eedeymo kala duwan mar walba xisbigu xagee buu xisbi ka yahay ee shirki golaha dhexe ilaa iyo hadda muusan qabsanin shir weyn xisbi ma jiraan marar kala duwan bay guddiga doorashada u soo jeediyeen in la qabto waa waxyaabaha dadka qaarkood ay ku eedeynayaan arrimahaasina laakiin isku soo wada duuduubay waa xisbiga kaliya ee hadda inta ugu badan ama baarlamaan ha noqoto ama dawladdii ha noqoto ama madaxda maamul goboleedyada ha noqoto waxyaabahaas oo dhan isaga ayay ka yimaadaan laakiin xisbigu marka la fiiriyo dhowr arrimood ma uusan wax isbeddel ka sameynin waxyaabihii EBRDF ay sameyn jirtay tusaale ahaan maamulada deegaanada weli waa kuwa gacanta lagu hayo oo aan madax bannaanayn haba ugu sii daraadaan maamulada dadka muslimiinta ay ku badan yihiin amaba maamulada dadka aan Ethiopianka quman ahayn ama ay ku eedeynayaan inaysan Ethiopian quman ahayn dad badan ay qabaan tusaale ahaan deegaanka Soomaalida waa deegaanka la aaminsan yahay dhulkuna inuu Ethiopia yahay dadkuna aysan Ethiopian ahayn sida ay dad badani ku doodayaan halkan falanqeyno wareysiyo aqoonyahanno siyaasiyiin hore inta aan kaga qaadanay ayaa waxa ay sheegeen in deegaanka Soomaalidu dadka iyo deegaanka intii la kala saaray deegaankana la doonayo in la Ethiopianeeyo dadkii lahaada deegaankana aysan Ethiopian ahayn waa mid ka mid ah caqabadaha jira marka maamuladu dhibaatada ha u sii kala badnaadaan iyo qaabka loo soo dhisayo oo maamulada qaarkood ama dadka qaarkood madax la wada kor ha looga keeno kuwa kale tan qaab dadban ha lagu magacaabo ilaa iyo hadda ma jiraan maamulo si toos ah u tashada marka laga reebo dhowr maamul tusaale ahaan TPLF oo kaleeto ee maamulka deegaanka amxaarada oo kaleeto oo kolkii danaha qadiyada ay gaarto ka midaysan wixii danta deegaanka amxaarada iyo dadkiisa TPLFna sidaas la mid ah waa labada maamul ee ugu madax banaanida roon markii la dhaho gudahooda ama dhinaca federaalka iyo iyaga taasna waxaa keenay isku tiirsanaanta goonida ay u leeyihiin dadka labadaasi maamul degan ay yihiin maamulada ugu muwaafaqada roon gudaha waddanka Ethiopia maamulka deegaanka oromada ugu badan dad ahaan marka la fiiriyo iyo populationka laakiin muwaafaqo xumada iyaga dhexdooda ah ayay dhibaatada ugu weyn tahay si kastaba ha ahaatee Abi Ahmed mar kaleeto waxa uu ku celiyay inaan loo dulqaadan doonin musuqmaasuqas tallaabana laga qaadi doono hadaba waa kuwee madaxda ugu horeeya ee laga qaban doono xabsiga loo taxaabi doono xilalkooda waayi doona shaqadu ay ka dhammaan doonto lala xisaabtami doono maxkamadaha la soo taagi doono iyagoo la leeyahay musuqmaasuq ayaa lagu soo eedeeyey madaxdaas ayaa hadda la sugaya bal aan eegno kuwa ay noqdaan adiguna way kula tahay hoos noogu reeb fariinta tan iyo kulanti dambe baabaahda dunidoodin labaad ku mahadsantiin ma soo shadeen.